salamuallahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu wacanu wanaagsan daawadyaal kusoo dhowaada tebinteena wararka soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah waxaad kala socotaan hagga miidiya qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah xilligan ma suuragalba in dib loogu laabto doorashada kursiga fahad yaasiin mise waxaa ah aboon in laga gudbo falankayn ayaan ku samayn doonaa shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud oo u tallaaba qaadaya sidii loo xalin lahaa khilaafka oo u dhaxeeya ra'ysul wasaare maxamed xuseen roble iyo maamulka koonfur galbeed axmed madoobena waxaa taageero xooggan uu u fidiyey ra'isul wasaare maxamed xuseen roble kuna garab istaagay ciirintii dalka laga ceeriyey faransisco madyeera oo ahaa madaxii midowga afrika ee soomaaliya haddii ay tahay markii ugu horaysay oo janaalkeen aad soo booqatay nagu soo biir sabskrybdhe gambaleelka furo like share iyo qeybta comentiga in fikirkaagaaad inoogu reebtaha naga ilaabin horaan haddii aad nala joogta waad ku maadsantahay la joogitaankaaga laig dheh muuqaalka grubyada whatsappka iyo facebook inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynaynaa waa jimco taariikhdu ay ku beegan tahay sideeda bisha abriil sanadka labada kun iyo labay labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka horumarnaya madaxweynaha mareykanka joy biden ayaa waxa uu si lama filaana usoo xigtay xadiis uu nebigeena moxamed nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee uga hadlay iscaawinta dadka muslimiintaa isagoo ka hadlayey in wax loo taro dadka noloshooda culayska uu haysto qoraal lagu shaaciyey bogga internetka ee aqalka cad ayuu madaxweyne baiden uga hadlay arrintan isagoo sidoo kale dadka muslimiinta caalamka ku nool ugu hambeliyeyey bisha barakaysan ee ramadaan muslimiinta maraykanka iyo kuwa dunida kale ayuu usoo diray fariintan ka socotay isaga iyo xaaskiisa taasoo uu ugu bogaadinayay bisha soonka oo sanadkiiba mar soo marta muslimiinta dunida dhammaan dadka ku kala sugan caalamka ayuu yiri oo ay ku jiraan dadka yaga muslimiinta ee maraykanka ah ee dunida daafaheeda kala jooga waxay -e bishan barakaysan u tahay waqti ay ku xoojiyaan iimaankooda bulshooyin ayaa isu imaanaya si ay u sameeyaan dhiscafin iyo samir iyagoo naxariis u muujinaya caawinaadda siinaya dadka u baahan farxadoodana waxay la qaybsanayaan dadka ay jecel yihiin hase haatee arinta adalhaynta dhalisay ayaa ahayd markii uu madaxweynaha maraykanka bayaankiisa ku soo diray qoraallo turjumaya aayado qur-aanka kariimka ah oo ku jira kitaabka alle iyo axaadiis ka sugnaaday nebigeena moxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee oo ku saabsan dhinaca iscaawinta bidan wuxuu sheegay in la joogo waqtigii lasii wadi lahaa ka soo kabashada cudurka safmarka ah ee dunida aafeeyey wuxuuna ku baaqay in qof walbaa uu dadaal ku bixiyo sidii ugu istaagi lahaa garab qabashada dadka tabaalaysan ee ku nool meel walbaa oo dunida ka mid a qur-aanka kariimka ah waxa uu dhigayaa qofkii sameeya wanaag miisaankiisa la eg inuu heli doono miisaan intaasi ka badan waxa ugu fudud wuu arki doonaa natiijada ayuu yiri qoraalkaas ayaa waxaa kusoo xigay aayad qur-aan ah oo ku jirta suuratul zalzala oo ay soomaalida u garan ogyihiin idaa sulzalad sidoo kale madaxweyne baidan <imitation> ayaa si dadban <imitation> u soo xigtay xadiis ka sugnaaday nebigeena moxamed nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee kaasi oo odhanayey maalin walba waxaan aragnaa dhacdooyin qalbi jab ah oo ku saabsan dad noloshooda waayay io sawirada qoysas iyo caruur dhibaato ay ka haysato sidii ay u noolaan lahaayeen masiibooyinkan waxayna xusuusinayaan bini'aadamnimada aan wadaagno iyosida isku midka ah ee ay diimaha wanaagsan ugu qabaan mowqif hal ah waxaan ku jirnaa islaamka oo sheegaya in mar walba aan dadka kale siino waxa aan nafteena la jecelnahay hadalkaas waxa uu fasirkiisa noqonayaa xadiis uu nebiga muslimiinta ugu boorinayay in qof kastaa walaalkiis uu u huro waxa naftiisa uu la jecel yahay marka hore ouu baiden soo jiitay indhaha dad badan oo baraha bulshada iyo warbaahintaba isticmaala isagoo soo qaatay waxyaabo gaaro a islaamka waxay ka dhigan tahay in ilaahay subxaana watacaala qalbigiisa uu rogayo bishii sebtembar sanadkii labada kuniy aaatankii ayay hadalhayn baaxad weyn ka dhalatay erey ka soo baxay baiden afkiisa xilli uu ku jiray ololaha doorashada madaxweynaha maraykanka oo uu markaas guluf ugu jiray waxaa baraha bulshada si weyn loogu hadalhayay erayo ka soo baxay musharaxa madaxtinimo ee doorashada ee xisbiga dimuqraatiga ah ee maraykanka xilligaasi joy biden xilli uu ka qaybgalayay dood kulul oo u u dhexaysay isaga iyo nin uu loolan adag kala dhexeeyey islamarkaana waxaa ninkaasi uu ahaa donald j trump joy biden ayaa xilligaas yidri insha allah kadib markii trump uu ku yidri waxaad arki doontaa qaabka aan canshuurta u celiyey hadaba waxaa muuqanaysa in ilaahay subxaana watacaala qalbiga uu rogrogo islamarkaana qofka uu doonayo ilaahay in wanaag uu siiyo diinta ayuu fahansiiyaa kursiga fahad yaasiin xaaji daahir xilligan ma suuragal baa in dib loogu laabto si mar kale loo soo doorto mise waxaa habboon in laga gudbo qoraal uu soo saaray dhowaan ayuu guddiga doorashada heer federaal ku faahfaahiyey sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in fahad iyo saddex kursi oo kale oo laga leeyahay maamulka koonfur galbeed laga reebo xildhibaanada cusub afartan kursi oo muran xoogan abuuray ayaa dadku ay hadal hayaan in ay wanaagsan tahay in laga gudbo qaarna waxay hadal hayaan inaan laga gudbi karin oo ay habboon tahay in laga xaqiijiyo sidii ugu yaraan loo xaqiijin lahaa in kuraastan matalaadaba ay yeeshaan iyadoo ay ku doodayeen dadka iska leh ee odayaasha dhaqanka ah qaarkood in laga boobay oo ay cadaalad u waayeen sidii ay kursigaas u kasban lahaayeen guddiga inkastoo uu sheegay in dib loogu laaban doono kuraastan haddana hadalhaynta waxa ay ka taagan tahay ma suuragal baa in dib ay wax iska beddelaan islamarkaana fahad loo daayo kursigiisa dadka qaar ayaa aaminsan haa fahad waa loo deyn karaa laakiin waa marka guddoonka baarlabaanka la doorto xilligaas oo uu noqon karo xildhibaan caadi ah oo wax saameyna oo sida u ballaaran aan yeelan karin sidoo kale saddexda kursi ee kale mid ka mid a waxaa iska leh rofesor maxamed sheekh cismaan jawaari kaasi oo isaguna la fahansan yahay in و آد ودانيني إن قاس ومركبة كسو بحوض وعصور نقدية قدوم يقالها شعب كأوانين آد ي آد نظام كشرعي جبار الربا كسقا او شي قايين كرسي يسلق أبوي أحمد محمد اسلام أحمد مذوبي يا وحى و قرب يستاقير ريزال محمد حسين روبلي سقو أو كرسي ضل كلو قعر يري فرانسيسكو مديرا مدعوينها <متحدث> مامل ملك أن أحمد محمد إسلام أحمد مذوبي يا ورس عفدي وصوص عريق عدي يجي موقف كيس قاعد دن جوان كدل كلوجيري وكيل كي جار كها يمدوا مديرة مديرة يا وح ريج رئيس الوزراء من أحمد حسين روبلي كدي مركي وصاب حي عطل دبي أو كوف لجدين يو رئيس الوزراء يا الهور هي الصوماليات كنا جيس جيس يوديلك يا الله ونحرستيح اللي ما محمد عبدي qoraalka ka soo baxay axmed madoobe ayaa lagu yihi dowladda jubbaland waxa ay soo dhaweyneysaa go-aankii masiiriga ahaa ee xukuumadda federaalk soomaaliya ay ka gaartay danjirihii hore ee midooda afrika farancisco madeera oo dalka laga ceeriyay kadib markii uu ku xadgudbay arrimaha gudaha dalkeena taasi oo xadgudub ku ah xeerarka caalamiga ah ee diblomaasiyadda kana baxsan shaqadii loo ikmaday intii uu madaxda ka ahaa howlgalka midooda afrika ee amison madieera waxa <imitra> uu si dulaalnimo ah uga dhex shaqaynayay siyaasadda gudaha ee dalkeena isaga oo ku milmay xadhigjiidka siyaasadda ee ka dhexeeya dadka soomaaliyeed sidoo kale faransiiska madeera waxa uu qayb ka ahaa duulaankii qaawnaa ee madaxweynaha xilligiisu dhammaaday uu kusoo qaaday jubbaland sidoo kale waxa uu ka hor yimid heshiiska dowladda jubbaland iyo siyaasiyiintii tabashada ka qabay doorashooyinka labada kun iyo sagaal iyo tobankii ee jubbaland si qulqulutooyinka iyo kala aragti duwanaanta dadka reer jubbaland aan xal looga gaarin sidoo kale axmed madoobe ayaa qoraalkiisa ku sheegay in in muddo ah uu ka caga jiidayay ninkan howlgallada ay qaadi jireen ciidamada amisom isagoo meelo badan oo dalka ka mid ah ka saaray ciidamadii joogay si ay dib ugu qabsadaan kooxda argagixisada ah ee al-shabaab ra-ysul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa waxa uu ku taageeray axmed madoobe tallaabadana isagoo tilmaamay ninkaas in dhibaato xooggan uu ku ahaa guud ahaanba jiritaanka dowladnimada soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo weliba madaxweynihii hore ee dalka shariif sheekh axmedna waxaay bilaabeen dadaallo ay ku doonayaan inay isugu soo dhaweeyaan lafta gareen iyo sheekh shariif sheekh axmed ayaa qoraal kooban oo uu baahiyey ku yiray ugu horeyntii waxaan bogaadinayaa shaqada ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble iyo gudiyada doorashooyinka taasi oo ku aadan bixinta shahaadooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliyeed taasi oo hadda maraysa meel fiican dhanka kale waxaan aada uga walaacsanahay kala ra'yiduunaanshyaha soo kale dhex galay rooble iyo madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafta garayn taasi oo kalkal gelisay absamey socodka doorashada wakhti dheer la sugayay soo gabagabeenteeda sida la ogsoon yahay doorashooyinka waxa ay soo mareen caqabado fara badan oo keeni karay burbur haddana mar walba waxaa looga soo gudbayay wada hadal isfahan iyo isutanaasul khilaafkan hadda taagan haddii aan xal loo helin wuxuu keeni karaa in lagu fashilmo qabashada doorashada waxaana ka dhalan kara natiijooyin aan dalka iyo dadkuba u wanaagsaneyn oo saameyn ku yeelan kara mustaqbalka jiilasha soo socda sidaas darteed waxaan usoo jeedinayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne lafta gareen inay raadiyaan xal looga gudbi karo caqabadaha jira iyo isfaham waaga la xidhiira doorashada tallaabo kasta oo la qaadayana waa in ay ahaataa mid isu dheeli tiran oo keeni karta isfaham oo aan keenayn dareen loo fahmo in maamul gaara la beegsanayo ugu dambeyn waxa aynu diyaar u nahay inaynu ka qayb qaadno xal u helidda iyo isfahamka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha koonfur galbeed ee soomaaliya ayuu ku yiri shariif sheekh axmed waxaana la fahamsan yahay khilaafka haata taagan in saameyn uu ku leeyahay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo gud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka soomaalida iyo caalamka haga meidiya ayaad ka, ka daawanayseen ramadaan kream jimco wanaagsan ayaan idinlena